Madaxweynaha Turkiga ayaa u socdaalay qaaradda Afrika. Waa aag muhiim ah marka laga hadlayo damaca Turkiga ee ku wajahan qaaraddan, oo ay ku loolamayaan Shiinaha, Mareykanka, Ruushka iyo Turkiga oo 10 sano ee u dambeeya galaangal lahaa, haddana warshadihiisu hubku ay si weyn indhaha ugu hayeen. Erdogan ayaa socdaalkiisa hadda ee qaaradda ku tagaya 3 waddan oo muhiim u arko, waa Togo, Nigeria iyo Angola. Dhammaan waa marinno muhiim ah, gaar ahaan marka la eego Nigeria ayaa ka mid ah dalalka hodanka ee haddana ugu dadka badan qaaradda Afrika. Hadal uu ka jeediyo bilowgii safarkan madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in dalkiisa iyo Afrika ay iskaashan doonaan oo dhinacyo badan oo horumar ay wada eegi doonaan. Ma qarsan iskaashiyada ay qayb ka noqon doonaan sidii Afrika ay ula yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan oo militarigu u horreeyo. Waxaynu eegaynaa dhowr dhinac oo ku saabsan iskaashiga Afrika iyo Turkiga. Afrika iyo Turkiga. Turkigu waxa uu hadda saameyn ku leeyahay dhinacyada Afrika ee siyaasadda, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, gargaarka aadanaha iyo militariga. Taasina waa mid ka muuqata waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Morocco, Liibiya, Kenya iyo waddamada hadda uu booqanayo. 2005 Afrika, Turkigu waxa ay ku lahaayeen 12 safaaradood. Maanta 2022, tiradaasi waxa ay kor u dhaaftay 42 safaaradood. Midda ugu weyn ayaa ku taala dalka ka soo kabanaya dagaalada muddada dheer uu ku jiray ee Soomaaliya, oo ay Turkigu doonayaan inuu noqdo waddan ay ka galaan Afrika. Erdogan, tan iyo imaanshihiisa xukunka 30 dal oo ka tirsan waddamada Afrika ayuu cagta soo mariyay. 2010 ayuu noqday hoggaamiyihii ugu horreeyay ee dunida ka socda oo taga Soomaaliya, oo cabsi laga qabi jiray, taasoo wajab cusub u furtay dalkaasi. Dhaqaalaha. 18 sano ka hor, Turkigu waxyaabaha ay u dhoofisay Afrika ayaa qiimahooda sanadlaha u ahaa 5.5 bilyan oo dollar. 2020 waa 26 bilyan oo dollar sanad kasta. Waa koba xadhaafa, taasoo muujinaysa in Ankara ay qayb ka noqotay waddamada ku loolamaya qaaradda Afrika, gaar ahaanna dhinacyada suuqyada oo ay muhiimad weyn u aragto. Isla sanadahaasi, 10 bilyan oo dollar ayay Turkigu gelisay Afrika. Waxyaabaha ay wax ka qabatay waa dibudhiska, gaar ahaanna jidadka muhiimka ah, dekedaha, garoomada diyaaradaha, goobaha cibaadada iyo aagaga dhaqaalaha ee muhiimka ah. Dhammaan lacagahaas ayaa ah maalgashiga Turkiga oo si fudud ay ku heli karaan dhammaan dowladaha Afrika, aan lahayn dhibaatayn iyo shuruudo la mid ah kuwa Shiinaha iyo Mareykanku ay qaaraddu ay la dola dhacayso. Si dhow, meelaha looga garan karo maalgashiga Turkiga ee Afrika waa dalka Itoobiya. 225 shirkadood oo laga leeyahay Turkiga ayaa jooga, waxayna shaqo abuur siiyeen in ka badan 20,000 oo Itoobiyaan ah. Tani waxa ay keentay in ganacsiga u dhexeeya Ankara iyo Addis Ababa uu sanadkiiba gaaro wax ka badan 650 milyan oo dollar. Kobaca ayaana sii kordhaya. 2003, shirkadaha diyaaradaha ee Turkiga, gaar ahaanna Turkish Airline, ayaa Afrika ka tegi jirtay waqooyiga qaaradda, balse hadda 50 duulimaad oo Afrika ayay ku samaysaa 30 dal, taasoo ka dhigan inay heshay suuqa Afrika ee xagga duulimaadyada. Waana shirkadda labaad ee la qaybsatay suuqa macaamiisha shirkadaha laga leeyahay waddamada qaaradda, gaar ahaanna shirkadda Ethiopian Airlines. Iskaashiga military ee Turkiga iyo Afrika. Iskaashiga xagga military ee Afrika iyo Turkiga, dalka tusaalaha ugu dhow noqonaya waa Soomaaliya. Muqdisho iyo Ankara xagga military waa mid ku socda geedi socod xawliya. Turkiga ayaa tababaray oo hubeeyay wax ka badan 7-8 kun oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay dhiseen Turkigu kumaandoos gaara oo la tartami kara kuwa ay tababareen waddamada reer galbeedka ee ku sugan mandiqada geeska. Waxay qayb lixaadle ka qaadanayaan ciidamada xoogga dalka oo la hardamaya aragixisada la gaarsiiyo tilo ay ku filnaan karaan sugidda amniga dalkooda. Waa door weyn oo muujinaya iskaashiga military. Soomaaliya miisaaniyad ahaan ma iibsan karto hubka Turkiga, cunaqabataynta hubeed oo ka timid New York ayaana saaran, balse iskaashiga labada dal ayaa albaabada u ballaqay in labada dhinacba ay noqdaan kuwa iskaashada. Saldhigga ugu weyn ee ka baxsan Turkiga oo ay leedahay dowladda Ankara
oo military ayaa ka furan Soomaaliya. Xilli ay dalal badan dhibsanayaan furnaanshaha saldhigan ayaa albaabada loo furay. Iskaashiga labada dal ayaa la saxiixay. Xilli muhiim ah oo ay ansixiyaan labada baarlamaan. Qorshaha 2023 ee Afrika iyo Turkiga. Warbaahinta Ankara waxa ay tabisay in qorshaha Turkiga ee ku wajahan Afrika sanadka 2023 uu ka duwanaan doono dhammaan kuwii hore u socday. Waxa ay tabiyeen in la kordhin doono taageerada xagga militariga, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarashada. Si gaar ah saldhigga militari ee ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa noqon doona mid awood u leh fulinta dhammaan howlgallada militari. Sidaas oo kale waxaa raaci doona howlgal militari, taasoo qayb ka ah qorshaha cusub ee Jamhuuriyadda Turkiga ee 2023 oo ka bixi doonta heshiiska dhibaatada ba'an ku haya ee 100 sano jirsaday. Turkigu waxa ay doonaysaa inay Afrika ka dhigato saaxiib dhow. Qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha Afrikana waxa ay doonayaan hub ay si fudud ku helaan iyo waxa ay kaga maarmaan deymaha faraha badan ee shuunuhu ku leeyahay, balse Soomaaliya hoggaamiyeyaasheeda ayaan wali yeelan qorshe qaran oo ay kula falgalayaan dalalka muhiimka ah ee xulafaysiga ka doonaya. Waana aafo weyn oo dul hoganaysa shacabka Soomaaliyeed oo iyana sii eegaya siyaasiyiinta eeganaya danaha kooban ee kursiga iyo maalin jooga. Madarasada Darul Istiqaama oo uga barateen barashada Qur'aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo uga baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kasto aad joogto waad noqon kartaa ardayga Darul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Darul Istiqaama, daarta cilmiga.